guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ayaa shaacisay shirkadaha ku guuleystay 7 mashruuc oo laga hirgelin doono gobolada kala duwan ee dalka. Waxaana munaasabadan ay guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland ku shaacinayeen 7 mashruuc ee laga hirgelin doono gobolada Soomaaliland. Goobjoog ahaa gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka in ka badan 730 shirkadood oo u tartamay mashruucyadani. Mas'uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka socday gobolada kala duwan ee laga hirgelin doono mashruucyadani. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Nuux Maxamed Xuseen ayaa ugu horeyn ka hadlay isla markaana ku dhawaaqay shirkadaha ku guuleystay iyo sidoo kale goobaha ay ka fulin doonaan mashruucyadani. Waxaan saakaan gudagolaynaa go'aannadii ilaa shalay ilaa maanta guddida qandaraasyada qaranku gacanta ay ku haysay 730 shirkadood ayaa ku soo tartamay 7 mashruuc. Dhismaha xarunta dabdamiska ee Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku guuleystay 24 construction. Dhismaha guriga martida ee Taleex ee gobolka Haysimo waxaa ku guuleystay Abshir Construction Company. Madaarka Ceeri Gaabo waxaa ku guuleystay Ifcon Construction Company. Xarunta Derby Chiefka Maxamed Mooge waxaa ku guuleystay Qaydar Construction Company. Laba doonyood oo loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga waxaa ku guuleystay Berbera Fiberglass. Cid kulamay soo tartamin. Gaadiid loo doonayay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga waxaa ku guuleystay Jumeira Motors. Tamaashiir loo doonayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxaa ku guuleystay warshadda tamaashiirta ee dalka. Xubno ka mid ah guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland iyo sidoo kale shirkadihii guuleystay iyo kuwii guuldareystay ayaa iyaguna madashani hadal ka jeediyay. Barshani 20-ka ee uu gudoomiyuhu sheegay markii hore idin sheegay waxa xidhmaysa miisaaniyadda qaranka 2019-ka. Qofku markuu mashruuca ku guuleysto process buu maraa oo lacagta inta lagu talagalay kula baxayo si aanay shirkadaha uga dhicin 20-ka December. Intaa ka horreysa ay lacagtoodu process gareystaan ayaa waxay nagu kaliftay anagoo shirkadaha u danaynayna inaanu mashruuciisa kaanaanu kala kicin oo saacad iyo badh aanu ugu qaadatay inaanu documentskii shortlistkii mid walba dhinaciisa eegno. Fagaarumbi maata halka maanta mashaariicda aanu baahinay ee 30 shirkadood ku soo tartameen ee 4 laga doonayay 4 shirkadood baa guuleysanaya. Waxaa waxaan hambalyeynaa guddida oo si fiican runtii u daadihisay. Qadiyad baan idinku mahadcelinaynaa shirkada guuleysayna. Waxaan leenahay idinkuna waxa weeye hambalyo guddida qandaraasyada qaranku u qabteen. Runtii waxaan qirayaa anigu waa markii 4-aad ee aan ka soo qayb galo. 3 jeer oo hore ayaan guuleysan. Maanta waxaan ku guuleystay xarunta dabdamiska ee gobolka Sool. Tartanka meesha ka dhacay oo ahaa 4 mashruuc oo 3 ka mid ah madaxweynaha qaranka iyo miisaaniyaddu ay u garteen in loo geliyo gobolada barigana waxaan u arkaa inay tahay horumar weyn. Inay ka muuqato 4 mashruuc baa lagu bixiyay hay'adda qandaraasyada, 3 mashruuc oo waaweyn baa lagu bixiyay gobolada bari. 4 mashruuc 3 baa bari tigay. Guddida qandaraasyada si transparency ah oo runtii aad iyo aad aan ugu bogeyo cadaaladaba iyaguna birkii u qabteen. Waa Axmed Daahir Nuux, nasabka Star TV, Hargeysa.